Cilmiga technology-gu waxa uu noqday xilligan aynu ku guda jirno mid ka mid ah hubka ugu khatarsan ee la isu adeegsado. Muuqaalkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa 5 ka mid ah hackers-ka jabsaday meelaha ay adag tahay in loo dhaco ama la jabsado. Waaniga Hawlaalkan Cabdimajiid ku soo dhawow muuqaalkeena maanta. hackerka ugu horeeya waxa lagu magacaabaa Hamza ibn Dallaj. waxa uu ka soo jeedaa dalka Jazaa'ir ama Algeria sida uu taqaanid, waxaana uu dhashay sanadkii 1988. waxa uu sanadkii 2008 ka soo baxay ninkani ama Hamza ibn Dallaj oo ka qalin jabiyay jaamacadda technology-ga ee dalka Jazaa'ir. waxa uu aqoonta kombiyuutarka baranayay muddo dhan 3 sano, waxaana aad uga gun gaaray ama bartay aqoonta jabsashada ama hackernimada. waxa uu jabsaday Hamza ibn Dallaj in ka badan 217 bangi, waxaana lagu qiyaasaa lacagta uu ka jabsaday ama ka dhacay bangiyadaas $4 milyan oo uu goob kasta ama bangi kasta ka saarayay lacag gaadhaysa $10 milyan oo waxaana ugu deeqi jiray lacagta uu ka saaro bangiyada dhulalka muslimiinta ee saboolka ah. waxa kale oo uu jabsaday Hamza ibn Dallaj 8,000 oo website oo muhiim u ahaa dalka Faransiiska, waxaana xogo muhiim u ahaa Israa'iil u gudbin jiray jabhadaha Islaamiga ah ee ka dagaalama dalkaas Falastiin. ugu dambeyntii waxaa lagu xiray dalka Thailand Hamza ibn Dallaj waqti uu ku guda jiray booqashada ehelkiisa, waxaana isla markiiba loo gudbiyay dalka Mareykanka oo lagu xukumay 15 sano. kastoo la isku hayo dhimashadiisa iyo noloshiisaba. kaalinta labaad waxaa inoogu jira koox magaceeda la yiraahdo Anonymous. kooxdan waa dad isku baahistay fashilinta dadka hareer mara qawaaniinta iyo sharciyada u yaala dalka. kooxdan oo ah kuwa ugu khatarsan ee ka mid ah dadka wax jabsada waagan ama waqtigan, waxayna la aasaasay kooxdan 2003. waxayna banaanka keenaan dadka gacan bidixeeya habsocodka dowladda ama musuqmaasuq ku sameeya dalkaas. heer waxay gaadheen kooxdani inay soo hor istaagaan khamradda amaba ay videos ka soo duubaan oo ay afka furtaan amaba hadlaan una hanjabaan bar ka mid ah dowladda Mareykanka. The world is finally starting to wake up to this, and they are becoming increasingly angry every time they see blood needlessly spilled without consequence. These officers must face criminal charges, and Officer Chauvin especially should face murder charges. Unfortunately, we do not trust your corrupt organization to carry out justice, so we will be exposing your many crimes to the world. We are Legion. Expect us. qofka kaalinta saddexaad inuu jira waxa lagu magacaabaa Graham Clark. waa wiil yar oo dhashay dalka Mareykanka, da'diisuna ay tahay 17 jir. waxa uu wiilka yar jabsaday shirkadda Twitter-ka, gaar ahaan account-yada ay leeyihiin dadka caanka ah. waxa uu ku sameeyay account kasta oo jabsado waxa uu soo dhigayay message ama fariin taas oo ka dalbanaya dadka inay lacag ku soo diraan meel uu isagu samaystay. waxaana dadka ku lahaa lacagta intaas soo dira iyadoo double ah ama laba jibaaran ay helaysay. intii ugu badnayd dadkuna way sameeyeen, wayna aqbaleen ama fuliyay dalabkiisii. dadkii uu ka jabsaday ama uu fariimaha ka soo dhigay bartooda account leeyihiin Twitter-ka waxa ka mid ahaa madaxweynihii hore dalka Mareykanka Barack Obama, mulkiilaha shirkadda Microsoft ee Bill Gates, iyo ninka jagada madaxweyne u tartamaya ee Joe Biden dalka Mareykanka, iyo waliba shirkadaha Uber ee tagaasida iyo shirkadda taleefanada ee Apple. ugu dambeynna bilowgii bishan aynu ku guda jirno ayaa la qabtay oo la xiray wiilkii yar ee ku dhaqaaqay falkan. ninka kaalinta afraad inuu jiro waxa lagu magacaabaa Kevin Mitnick. isagoo nin u dhashay dalka Mareykanka, waxa uu dhashay ninkani 6 Sebtembar sanadkii 1963. waana mid ka mid ah hackers-kii jabsaday amaba dhageysan jiray shirkadihii waaweyn ee moobilada ee xilligaas, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Nokia ee moobilada iyo Motorola. waxaana ninkan markii ugu horeysay gacanta lagu dhigay amaba la qabtay 15 February sanadkii 1995. xilligaas oo uu ka eedeysnaa inuu khalkhal u geystay shirkadaha waaweyn nidaamka ay ku shaqayn jireen. ugu dambeeya waxa lagu magacaabaa Jerry McKinnon. ninkan waxa uu dhashay dalka Britain, waana mid ka mid ah khabiiradii ku takhasusay dhanka aqoonta kombiyuutarka. waxaana ninkan jabsaday
100 kombiyuutar oo ay ku jireen xogo muhiim ah oo ay lahaayeen ciidanka dalka Mareykanka iyo shirkadda hawada sare ka shaqeysa ee NASA. Arrinkaas oo dowladda Mareykanka ku kalifay in ay ku bixiso lacag dhan $700,000 si ay u soo celiyaan xogahaas muhiimka ah ee uu jabsaday ninkani. weliba waxa uu sii dheeraa ninkan inuu usoo diri jiray message ciidanka Mareykanka ama fariimo uu ku xaqirayo ama uu ku liidayo ama uu ku leeyahay waxaa tin ciidan fashilmay. muuqaalkana maanta intaas uu ka eegyahay intaynu ku kulmayno muuqaalkayga waxaan ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.